wafdi ka socda qaramada midoobay ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo iyagoo halkaas kulamo kula yeeshay maamulka kumelgaarka ah ee Jubo kulankaasi oo looga hadlayay arimaha amaanka ee magaalada Kismaayo faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Cabdi Casiis Haaji Maxamuud wafdigan oo ka kala socday hay'adaha qaramada midoobay sida UNHCR, UNICEF, UNDP, WHO, WFP iyo hay'ado kale ayaa waxa hoggaaminayay xogayaha dhanka gargaarka bini'aadamnimada ee qaramada midoobay Philip Lazzarani waxayna kulamo kala duwan la qaateen mas'uuliyiinta maamulka Jubba kulamada wafdiga qaramada midoobay iyo mas'uuliyiinta Jubba oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa diyaaradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin sidii wadatashi looga sameyn lahaa dib u soo celinta qaxootiga Soomaalida ee ku jirta xariiraha qaxootiga dhadhaab ee Kenya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba General Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farateeg madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Luuqa Dheere iyo golaha cusub ee wasiirada maamulka Jubba ayaa qayb ka ahaa kulamadan ka dhacay xarunta madaxtooyada Jubba ee dhexmaray mas-uuliyiinta maamulkaas iyo wafdiga ka socday qaramada midoobay ajendayaasha ay wafdigan qaramada midoobay u soo bandhigeen mas-uuliyiinta maamulka Jubba ayaa waxaa ka mid ahaa in magaalada Kismaayo iyo degmada Afmadow iyo Luuq laga sameeyo goobo la dejiyo qaxootiga laga soo celinayo Kenya marka ay soo dhammaadeen kulamada labada dhinac oo qaatay muddo ka badan saacad ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka Jubba Cabdinaasir Seeraar Meex isagoo ka warbixiyay waxyaabihii ay ka hadleen iyo weliba ajendayaasha ay isla meel dhigeen iyaga iyo wafdiga ka socday qaramada midoobay maanta waxaa yimid wafdiga UN-ka oo hoggaaminaya ninkan agteeda taagan oo la yidhaahdo Philip arrinta aan ka wada hadlay runtii dhowr goob baa ugu muhiimsan waxaan ka wada hadlay waxaa ka uga ahaa qaxootiga degan muddada faraha badan xeryaha dhadhaab ee Kenya oo hadda ka hor ay ka wada hadleen dowladda Kenya iyo Soomaaliya hay-adda qaramada midoobay uga qabsatay qaxootiga la yidhaahdo UNHCR sidii dib loogu soo celin lahaa waxaa jira meelo gooniya oo la calaamadeeyey oo rabo qaxootigaas in lagu soo celiyo sida magaalada Kismaayo degmada Luuq iyo Afmadow saddexdaa degmo oo ka wada tirsan saddexdooba gobollada jubbooyinka ee maamulka hadda loo sameeyey runtii waxaa naga codsadeen sidii teeleysa hoose barnaamijkaas inaan ogala shaqeyno oo la siiyo dhulkii dadkaasi la dejin lahaa qodob buu ahaa qodobkaas qodobka labaad barakaca gudaha na qodob labaad buu ahaa maalan TIDBska magaalooyinka uu barakacay ee degan dhulkii dowladda Soomaaliya dhulkaas oo aan rabno in hadda ku shaqeeya maamulka cusub ee la dhisay iyaguna sidii ay u caawin lahaayeen runtii oo meel kale loo dejin lahaa iyo guud ahaan sidii maamulkan cusub ay ula shaqeyn lahaayeen Philip Lazzarani oo hormuud u ahaa wafdiga ka socday qaramada midoobay ayaa dhankiisa ka hadlay ajendayaasha ay ka wada hadleen iyo muhiimadda booqashada ay u leedahay magaalada Kismaayo I came today with a delegation with UNHCR, with UNDP and OCHA to meet the newly set up cabinet which this morning was chaired by the Vice President Sultan Abdelkarim Mohamed. We discussed today ways on how the UN can support the authorities, I mean, to provide, services to the population here. We were also discussing about the fact that Kismaayo has been selected as a place, kind of place, for the return of the refugees. And you might know that a few months ago there have been a tripartite agreement signed between Kenya, Somalia and UNHCR and that now we are looking at the ways to organize voluntary repatriation of refugees. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay wafdi aynkan oo kale ah oo ka socda qaramada midoobay ay soo gaareen magaalada Kismaayo ayaa imaanshaha wafdiga waxay ku soo beegmaysaa xilli la qorsheeyay in qaxootiga Soomaalida ay ku jira xariiraha qaxootiga dhadhaab dib loogu soo celiyo gudaha dalka iyadoo sidoo kale ee maamulka Jubba ay bilaabeen dhismayaasha dowladda in laga saaro dadkii deganaa si loogu qabto howlaha maamulka Jubba Cabdi Casiis Haaji Maxamuud Garyaqaan Kalsan TV Kismaayo